ألم تر أن الله أنزل من السماء ماء فأخرجنا به ثمرات مختلفا ألوانها ترتنك قرآنك الكريم كالرحمة إيكا سعودي مساجدك محمود علي بري جاية مقالة عير قابو أيامان تلسوق قبا قبيي يدو هل كاسي أبال مرينو لقو قدون سي أرضاي دي ترتنك كاسي كالما هوريكا قشي وحنا ترتنك كاسي كو ترتمي ييينكا بدان بقول أرضاي وككل سعودي مدرسة ده هدق مدى عير قابو tartan kaasi oo galay kalkiisii labaad munaasabadii lagu soo gabagabeeyayna waxa ka soo qayb galay maayirka degmada Ceer Gaabo xildhimaano culimaawdiin mas'uuliyiinta shirkadaha gobolka qaar kood waalidiin arday ugu horeena waxa halkaasii faahfaahin ka bixiyay tartankan iyo sidii uu ku bilowday Saleeban Ahmed Yusuf oo kamida gudidii tartankaasi soo qaban qaabisay sanadka ardayda imtixaanka isqortay waxay dhamaayeen 103 arday hayeeshay imtixaankii waxa galay 49 arday oo ka kala socday 20 madrasadood كسدح مدرسة دودو مدارس كاكمدين اي كيما دين عرمالة سند كاترتنك وحوق اي بصنا سدح مستوي سدن كاتيس وحكو ترتمي يي لح عرضي شانية من كاتيس وحكو ترتمي يي شانية من قلبا كمدين اي هبليهين حالك وحوي يي شان تاتيسنا اي كترتمي يين تضباطن يي سدح عرضي او استيديو طبان كمدين اي هبلهاين سند كوحوي مسابقة هدف كي اي نقالهاين وحيهاي إن اينو دي رجلينو دايرتا كون دي رجلينو حكتاب كإلهي تبارك وتعالى يحفدقيسا malcaamadahan hawsha aynu kala qaabi qaadano sanadka waxa weeye inagoo ku jira sanadkii labaad guulo waaweyn ayay ino soo heeyday waxa kamida ardaygii sanadkii hore wanka halkan inooga galay derejada koobaad inuu tartankii madaxweynaha kale ka galay kaalinta waxa weeye afra ardaydii 15 jis hormoodka u ahaa sanadkii hore maantana waxay hormood u yihiin 30 jis oo kaalmaha u horeeya waxa weeye ka galay halka ardaydii sanadkii hore 10 jis hormoodka u ahaa ay maantana waxa weeye hoggaaminayaan 15 waxa weeye jis sanadka waxa aynu kala aynu hore ugu talaabsanay inaynu yeerno sanadkii hore adeyno hayn degmo inaynu sanadka u yeerno magaalooyinka kale ee wax weeye gobol waxaynu fariin u diray wax weeye degmada Ceelafweyn iyo degmada wax weeye Baran inkastoo qaarkood ay ka cudur daarteen ayaan sanadka dambe ayaan wax weeye ka soo qayb galeena ee guulaha kale aynu gaarnay waxa kamida in wax weeye tartankii wax weeye lagu dayday oo wax weeye tartamo cusub ay wax weeye magaaladii wax weeye ka bilaabmeen taana Ilaahay tabaaraka wa ta'aala ayaynu ugu mahadcelinayna sidoo kalena waxa halkaasii hadalkaysiga kala dambeeyay xubno kamida gudida qabanqaabada iyo gudida garsoorka tartanka quraanka kariimka ee al-rahma ganacsato waalidiin culimaawdiin iyo mas'uuliyiin kale runtii aan waxaan istaagoon mahad ilaahay kadib inaan u mahadnaqo qof kasta oo ka qayb qaatay qabsoomitaanka tartanka quraanka kariimka ee sanadkan ha ahaadeen dadkii lacagtooda ku bixiyay qurbajoog iyo qolqojoogba aad iyo aad baan u mahadcelinayaa ardayda ku tartantay shanta jis runtii ardaydaas waxay ahaayeen ardayda ugu fiican ardayda tartanka galaysay waanuna runtii waxaan ugu adkaatay ardaydaas aan u kala saaro laakiin ilaahay subxaanahu wa ta'aala waxa weeyaan qof kastaaba dee wuxuu leeyahay dheef ilaahay cilmiga ka siiyey marka wixii alle subxaanahu wa ta'aala aanu arkay mid walba inuu leeyahay waanu siinay runtii waa sanadkii labaad weeye tartankan oo kale aynu halkan ku qabsano quruxda ka muuqata waa aragtaan maasha Allah dad baas ku hawlay runtii oo intay initiate gareeyeen maskaxdooda ka keeneen camera dhaliyay oo ficilkeena ku daray marka ilaahay insha Allah ku waa baarigo ta kale lejnada soo qaban qaabisay musaabaqadana waxaan leenahay ilaahay subxaanahu wa ta'aala horta haydinka abaalmari wax weyn baa soo kordhisay waa mashruuc aad u weyn weyna ila insha Allah ta'aala waa noo wadi doontaan waxaan rajaynayaa in sanadka dambe inaa odayaashana ku dartaan meesha qur'aanka la isugu yimi wadaadad iyo waxbaray iyo waalidkiiba inta uu mahadcelinayna waxaa kaloo jira anaga igu booqata inaynu hor u marnay haddii maanta 30 lagu tartamayo oo ilaa 50 jis lagu tartamayo waa mahad ilaahay ilaahay ayna ka abaalmariyo xalaala dhammaantiin fii hawsha soo qabatay sidii loogu kalahay badnaana ilaahay khayr hayd ka siisi maayirka degmada Ceer Gaabo Ismaaciil Xaaji Nuur oo halkaasii ka hadlay ayaa sheegay inay muhiim tahay in la badiyo tartanada noocaas oo kale ah musaabaqadan iminka inoo socota oo masjidkan tii labaada masjidka qaadanyadana tii koowaad ay qabteen ilaahay inoo kordhiyo ha inoo badiyo diinta ilaahay sare u qaado baan leenaa waxaan oran lahaa jaaysadaan kordhino say u sartamaan lacagtaan u qolaano gabagabadii tartankaasi quraanka kariimka ee al-rahma waxa halkaasi jaaysooyin lacageed lagu gudoonsiiyay ardaydii kaalmaha koobaad labaad iyo saddexaad ka gashay 30 jis iyadoo la gudoonsiiyay qadar lacageed oo dhan $1,500 $1,000 iyo $600 sidoo kalena ardaydii kaalmaha kale gashay ayaa loo qaybiyay qadar lacageed oo u dhexeeya $700 ilaa $150 waxana uu tartankani noqonayaa tartankii abid ugu weynaa ee ka dhaca gobolka sanaag iyadoo marba marka ka dambaysa uu tartankaasi noqonayo mid sii ballaadhanaya عبد الرحمن أحمد